marka hal qof uu doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo waxa xaqiiqa ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka anagu intaas waa hadlaynay waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa hal la ilaaliyo waar dalka yaan dadka yaan la kala qaybinin waar dalkan xoog lagu ma haysan karo ee doorashooyin hal qabto waar dadka xadiga dilka agajugleynta hal laga daayo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani khadir xuseen cabdi warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga ayaa ka hadlay jamhada cusub oo lagaga dhawaaqay somaliland wuxuuna xukuumadda u garwadeenka ka yahay madaxweyne biixi ku eedeeyey inay sabab u tahay maamul xumadiisu jamhadaha lagaga dhawaaqay somaliland waa sida uu hadda isagu hadalka u dhigay xogayaha muuraha ayaa arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi maanta waxaan doonayaa inaan kelmaad kooban ka nidhaahno xaaladda uu waddankeennu ku jiro waxaan la soconaa maanta dalkeenna in dagaal xun oo bariga ka socdo laascaanood ka socda uu jiro waxaan la soconaa waddankeenna in dhaqaale xumo badan iyo sixirbararu ka jiro waxaan la soconaa in waddankeenna fakhri iyo gaajo ay ka jirto waxaan la soconaa waddankeenna inuu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo soo bilaabmay dabayaaqadii 2022-kii ilaa haddana taagan oo aan xal loo helin su-aashu waxay isweydiintu tahay lix sanno oo muuse ina xukumayay maxaa dhacay waxaa muuse lagu wareejiyey lix gobol oo somalilan ah oo nabad ah waxaa muuse lagu wareejiyey dad walaalo ah oo reer somalilan ah waxaa muuse lagu wareejiyey dal aanay ka jirin duruufo ama xaalado abuuri kara jabhado sida ay taariikhdu ina barayso aqoonta iyo daraasaadka cilmigiina ay noo sheegayaan marka ay dowladdu sharciga dhowri weydo marka dadka la iska xidho marka dadka in la iska dilaa ay fududaato marka la diido in doorashooyin la qabto marka wax wada lahaanshaha la diido marka talada la diido marka wada xaajoodka la diido marka haldoorka dadka dalka la dhagaysan waayo marka hal qof uu doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo waxa xaqiiqa ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka lix sanno oo aan la noolayn talo xumo waxay inoo dhashay maxay inoo dhashay weeyaan su-aashu talo xumadaasi waxay dhashay dagaalka laascaanood ee caruurteennii ku qaxday ee ku darxumootay ee dadkeennii maalin kasta ku dhimanayaan dhinac walba ee sumcaddeennii ku baaba'day ee rajadii aan aqoonsi ka qabnay ay ku hagaastay talo xumadaasi waxay inoo dhashay inaad aragto dad is-urursanaya oo leh jabhad ayaanu nahay galbeedka somalilan ayay hore uga dhacday bariga somalilan ayay hore uga dhacday maantana waxaa la sheegayaa inay gacan libaax ka jirto talo xumadaasi waxay inoo dhashay in dadkeennii qaybsamo oo kala fogaado talo xumadaasi waxay nuglaysay dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii annagu intaas waa hadlaynay waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa hal la ilaaliyo waar dalka yaan dadka yaan la kala qaybinin waar dalkan xoog laguma haysan karo ee doorashooyin hal la qabto waar dadka xadhigga dilka agajugleynta ha laga daayo laakiin nin wax isbiday ayaa diiday hadalkaas iyo taladaas annagu waxaanu shacabka somalilan u sheegaynaa nabad iyo wadajirka inay ilaashadaan in aan ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeenna dhaawacaya inaan dulqaad muujino oo samir yeelanno annagu nabadda iyo wadajirka ayaanu ku baaqaynaa taasaan u aragnaa in meel lagu gaadhayo maanta dalkeenna dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn kamay dhicin mana muuqato inay ka dhici doonto dhib aanay xukuumaddaasi sabab u ahayn waxaan ku soo gabagabaynayaa halka deyr waqtigu dhigo ka daraa u magacbixin waa mahadsantii axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waw wasbiilkiisu fiicay saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa